way ilaaha dadada hay way jicashahay dadkaas oo lagaa bin asaga soo dirsaday xidhayn oo jicash ana hada jiclahay waaba ilaaha waa raadsan la waxa dhila waa ku dhale been raad mala bento wala soo qabta laakiin ana ma wacan asaga isoo wacan okay markuu asaga isoo wacay waxaan dhaxmaray wixii yahay before wuxuu isoo diray wasaabkaygu wuxuu igu soo diray linkigi barnaamijka aan YouTube soo galay wuxuu igu dhimay xaq jira ha waa run baan ku dhahay waan dhalay because wax lagu dheel lagu istaahila ninka ragga ee xaaskiisa dhaqaleysan waaye wanaajin waaye in lagu dheelo meehe in si bulon camal loo harantii uu istaahila okay aan shalay wanaaga aku ku sameeyay waa arki weysa brother xumaana igu bedeshay okay adoo i xumeysay ayaa haddana ku sii wanaajiyay then maanta markaa aragtay uur adu ma aqliga laadahay ilmaha adiga gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa miis weydisay okay waxaa jira dad aan weydiiyey dad u dhow arrintaas iga dagaaday iga dagaan degi weysay dad baan weydiiyey dadkaas oo ayada u dhow oo igu yiri arrintu waa been baraha dadka aa weydinaysid adii ayaga isku mid aanay agteeda ka tihiin I don't care naag naag warkeed qaadatana ma ihi naag dad wuji kalena ma ihi yani alxamdulillah always rasmi aniga rasmi cidna ima biisha ana isbiila qofan wuji kaleya ma jirto soomaali maxamedna waan ka wada dhalanay cidii qaldan cidii saxanna way ogtahay okay wii sawcay wiilkas wixii ugu dhahay maxaa ka jira arrinta arrinka uurka ah waxa ku dhahay waa sax fadlan hadalka ugu horeeya ee aan idinka codsanayo haddii aad caafimaad qabtaan baa wuxuu yahay inaad ii saartaan subscribe channelkan ama aad ii saartaan liked arma aad ka soo bixisaan gacmaha fura commentiga soo saara intaa ka bacdi sheertana waa lagama maarmaan haddii aan halkaas soo fariistayna waxyar baan rabaa inaan qacin kaga siiyo horta dunida iska howlo badan waa la iska mashquulsan yahay qof kastaba waxbuu ku mashquulsan yahay mashquul badan ka bacdi maxaa idinku soo laabtay inoo caafimaad qaba waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo noqda ee ragga soomaaliyeed ee ku hayaan gabdhaha midda hadda dabka saaran oo mataqaana aan loo kala kicin ay ka mid tahay arrinta rasmi rais arrinta rasmi rais ayaa oo ka mid ah rasmi iyadaa marka horeeto ka xigsatay gobonimada ee aamustay tiriq waxbana ma sheegayo sidaas la aligeed ayuu qof kasta aytan usoo dhexgeli karin haddii dadkii nolosha ay ka dhexaysay ay dhaheen qof kamida uu dhahay weliba qofta dumarka ahayd ee lalahaa wax kastaa loo geystay ay tiri aniga kama hadlayo mana soo bandhigaya nolosheyda mana caynaya qof aan shala amaanay saas darteed ayaan anaga dhan iskaga aamusnay laakiin maxaa imaaday rasmi inay tiraahday brakin baa suubinayay ay tiri cunugay yar anaa dhalay oo cunugaygi ma dilmin cunugaygi oo istaagay buu ahaa hadalka isaga ahaana loo qaatay brakin oo 1 April maalinka beenta adduunka ay tahay ayaa loogu fasirtay inay rasmi kaga faa'iideysanayso dadka asxaabteeda ah una yahay brakin soconayo 900 uu socday oo yahay brakin hirgalay oo suuqa galay dadka qaarna ay isdhihi kareen waa laga yaabaa dadka qaar ay isdhihi kareen waa been dadka qaar ay isdhaheen qof uur la ilka halo ma waxiraba soomaalida kulligooda wada dhakhtariyeen qof kasta waxbuu lahaa oo lagu sheekaysanayo aniga waxaan ka mid ahaa dadka aaminsanaa inay brakin tahay lagana dhaadhicin waa inuu hadalkaas run yahay laakiin gabdho qaar ba ay ugu dhaheen waaba sax waa run marka sheekooyinka magaalada la isla dhexmariyay ay taas markii intaa laga yimaado waxaa dhacday inuu soo jeego farxaan waxaan dhageysanayay hadalkiisa xaalay farxaan yare ee ah sayigii hore ee rasmi farxaan yare run ahaantii anaga haddaan ahay dadka reer nairobi waxaana bartay rasmi ka hor maanaan aqoonin intaas markii laga yimaado farxaan yare xalaa wareysigii maxaa ladhahaa youtubekiisa markaan daawanayay waxyaalaha uu ku daray waxaa kamid ahayd wax badan baan aamusnaa oona soo hadlin laakiin maanta waa lagama maarmaan waxaa leeyahy wax badan haddaa aamusnayd waxaad ka hadashaba maysa sheegin gabadhaan way ayadaba iska aamusnayd teeda labaad haddii aad tahay qof waxaasoo xumaanaya gabadha sheegaysa geystay inaad hadashid kugulama talin lahayn haddii aad tahay qof intaasoo xumaana geystay ay ka suurto gashay ee geystay ee ilmihii uu isaga dhalay
soo tuuray ee asaga jug u geystay dartiis banaanka u timid xaaskiisa asaga dilay ku dilay magaalo ee marti ku tahay ka dhex kaxeeyay dadka ay taqaanay iyo asxaabteeda iyo bulshadeeda iban hadday hargeysa joogi lahayd dad bay ka taqaanay hargeyso meesa joogin waxay joogtay boorme gobonimada waxaa laga xigsaday waxaa ka uka ah qofka hadduu maanta qof kula dagaalo oo gurigaaga uu joogo inaad qofkaas ku xishmaysid inuu gurigaaga joogo hadii la dhaho magaalo bilmatal maanta hadda aniga qof aan ka kaxeeyo meel oo aniga darteeda meeshaas u imaado oo aan geeyo meesha annaga deegaanka aanu leenahay waxa rabo kuma samayn karo qofkaas because damiirkayga ay faraynin waxay noqonaysaa qofkaas hadhow wax kasta xataa wuu iga baafin karaa even wuxuu i dhihi karaa xataa dad dadkooda iskugu ka tagay dad baa qoryo igu qabtay qof baa saan yeelo qofka wax kastuu dhaho waa loo suurtagelinaya waayo meesha deegaan asaga kuma ahan okay farxayaroo rasmi waa kaxaysay waxaa geysay borame waayo inta nairobi isla joogteen waxa ugu sameyn weysay waayo inta hargeysa isla joogteen waxa ugu sameyn weysay waayo hargeysa markay tagtay borame aada u dishay aada uga soo tuurtay ilmaheeda aada uga jajabisay taleefanka aada u gaday waxay tiri rasmi maantayto wallaahi waxaa la yidhi dhariga karkarka dhariga kuleylka waxaa ka keenay karkarka rasmi maantayto way farta baxday waxay caloosheeda ku haysay horta saasaa fiican qofka ma fiicno inuu wax calooshiisa ku haysto waxay caloosheeda ku haysay dhan banaankay keentay sababtay u keentay waxaa ka mid ah waxay qarsinaysay ahaayeen asaa taataabtay waxaa la dhahay waxaas qofka kugu dhuftay qofka kugu taataabtay kugu mataqaanaa ligliga kee daran farxaad dhibka uu geystay iyadoo ilowday ayuu xalay si jeesjeesa uu soo hadlay waxaa ka mid ahayd inuu cod ayada uu wax ku weydiinayo uu soo duumay uu kasoo daayay youtube-ka ragga soomaaliyeed waxaa u noqotay caado inay sameeyaan qof bad video call ama wax oo des sheekooyin u diraysaa ama wax u diraysaa wuu record garaysanaa cod baad qof u duubaysaa wuuba haysanaya ma tuurayo brib ka maalin markaad kala tagtaan ama waxaad isku sameysaan ayuu wixi sirta banaanka keenayaa ma garanaya sababta ay waxaas ay u dhacayaan ragga soomaaliyeed oo uga argoosanayaan gabdhaha waxaanan aaminsanahay ninka ragga ah inuunan ka suurtoobin waxaas laakiin ay ka suurtoodo in yar ay ku dhex jirta ragga oo magac geesa loo bixin kara xataa oo ragga ayagu dhexdooda ay iska saari karaan anagu kama saarayno intaa markii laga yimaado waxaan leeyahay rasmi si wanaagsan baa u hadashay wixii aad abaayo dhib soo martay annaga maanan ogeyn adigaa raalli ku ahaa inaad qarsatid laakiin maantayto waan ogaanay garabkaaga aana taagannahay gabdhaha soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaysan qaladka saarin gabar kaloo walaashooda iyagoo ogeyn xaqiiqada dhabta ah raggana ayna la simanin waayo wax uu kaaga baahan yahay aaban jirin maanta hadduu gabadhaas walaashaa xumeeyey berin adiga ku xumeynayaa soo waxaa u difaacdid adina adeernimo iyo qabiil iyo mataqaanaa qabyaalad aa u difaacdid ma garanayo dhammaanteen aan isaboot garayn aan meel iskaga soo jeesano rasmina aan tusno maantayta inay laga qaldanaa oo xaqi mataqaanaa uu dilaacay ama xaqi uu baraakinkaasba xaqi uu ka hadashiinayay waayo nin xaaskiisoo uu dilay oo dilantay taleefanka ka jabiyey magaaladii safarka ay yiri guriga kiradiisa bix maadaama tegeysa waa ceeb caleeg iyo akhraka soomaaliyeed oo u dhammaata waxaas ragganimo ma aha waxaas ragganimo ma aha ragga iska dhex saaray ku dhex jiray in halaynaya waxaa codsanayaa wiilasha soomaaliyeed inay iska saaraan ragga ku ciyaaraya sharafta iyo magaca ragganimada aynan ka xigsadaan ay iyagii isdufaacaan intooda fiican waayo waxaa maanta dhici karto wiil soomaali ah hadduu igu arko meel anoo ku dhibaataysan inuu i caawinaayo oo ii istaagaya booska walaalkay oo kale laakiin waxaa laga yaabaa mid kale inuu u xumeeyo oo igu noqdo cadow shisheeye oo wuxuu igu samayn lahay inuu asaga igu sameeyo gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kasta foolijignaada si kasta ood qofka nolosha ula wadaagto ama si kasta ood qofka u jeceshahay inaadan nacamti heerka bil-aadanka loogu talagalay meel ka fog ha gaarsiinina qofka bini-aadanka ah ku qaymee waxyaalaha uu bil-aadanimadiisa muslimnimadiisa dee ninkaaga waaye nini ku qaymee laakiin ha siinin qaymihiisa qiimo ka badan qofka bini-aadanka ana lama siiyo inta uu ilaahay qaymeeyey in ka sarreyso haddii aada isku daydid intaas in ka sarreyso inaad qaymaysid berita adag ugu soo noqonaya wuxuu umalaynayaa wax kale inaad ka samaysa ka doonanaysid
نمک سومالی دن باشیره دم بیا قانا کم به هلام بالگویی کم به هلام با و با اسکر نان اسکره او به هنیه قبلا و حکلوت لنه اینه ولی اسکر نقدان نینک دکتران هنگل عیدن دکتران هنگل شحافد و علی سحشمین آمرکاس لكن هذا وحكس أسميسيد ما تواني كأعداد هذا الدين تعقبت أعداد هذا وحكس تاع أسميسيد سنة أسميسان أسميسيد برم حملينا ناقة أيضا كفي عنا هلي كرا أما كان أيضا وحس يكبر يسوع أيضا حس إقبال يسوع وح مثلا هنا كسوق أساس أسمي رسمي ما ينتصنني ما ديسه بيل كان ما يصير هنا دي بيل كان اللي له بنتي جعلك وسقاف جرملها محقو صهري جور شرح ما يسكونهن محقو صهري وحس إيه قومينا دي وحنا نايدا سمي سنيسي سو هو أكي وإن لس سواي مفانتي إن لس سواي أسر وحنا قبري أي أو أسر متقانا أو وح كلي هاي ولي جاي ذا نكي ناقت مدو العقل هانجرة أما ناقت العقل أما نكو العقل هو على اللي سلنا نانجرة لكن بريها وحنا قلنا سوي حساعد قبل أول عقتها هي ستين وارد كين حج وق حيستا لعقتها هي ستين نكو سكو كريمي سكو خرحية مربح نكو سارتا ذهب كنا كوجتة نورشين الصدقين آخر كوب حسنا نمك على عقدكوا بحنيسين بورشيت ويسكداي ما يمقشع نمك كذا نمك كذا نبقى هن نمك حن حن بتخنا عاد وناك تأصل بسام بريك مال فيديو ياش بناك إنك كينا عي عدد كينا براك كينا حماك قصد يقصو بنا أنا جيم كم داون كرنا هنا أنا قد دمرنا ماذا إنك جب حنا هنا أنا على ذلك إسكديك تام سترونك الله بس عيالي كرا ودمر كينا سو معليات فضلاً يوتيوب قناة سبسكرايب سار كومنت كبحي لايك تتابع صور شير قرأ فيديوغا وحس سبوت قرأينا عن مركز تأتاقنا هينا كهالله حق يحقوق ذي ليه قبل احنا قرح لبدونا سوماليات نانيقو أخوي سوماليات أخ قبر سوماليات أخ دي محاقو دهاي قف دمرا ودريم كرتب ديبك لوغي سنية دمركا نساس الألقي هذا محاق مركز تحرمان كستيتو إن هرت هذا قبل الجيسته كم صفوت قرينا يوم وما ده هاي حمانة صح وقصه حتى يمكن هايو لكن هدي حمان لوجيست وتعجنا هدي وناق لوجيستنا وأمانها قف وناق اسمه وح أوجه إن منك إن كسفر عمان هايو أيجنا وح ولقمة مرمانة إن وحش ما يعندو مركا اللي جوا نعملون وريهن أما هو إله وقدري سيدة وحشمين الهائن ولا شد أما هو يدود أما مد إدلان هذاك سلعة دعي لما أنت في نمو ناقصن عفمات بنك جت جي عبادة إله هنو ناجير لما ذاك إله عفمات يبش بش إبروق هنا جرسيو إله هنا هنقد يقوى أعماش وصونك لا أخبله إن حلنا ليت الخطرجة وحين كجت جي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي باي.